وحنا وجنا الكدد وينها سبسكرايب صار او كسو بير السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وسحبت إن قيمها بدن أكو حرن جنال كين جنال كدد وينها يوتيوب ما أنت وحين برنامج كين كجهاد دونا على مدى موجنية ضعيف لمدى الشخصية دا يقاب كي وقف كوغر ديران لها إنو النقض قف أي شخصية ديسو ليدتو قف أي شخصية ديسو هو سيسو هديا دون سيد إناد كديراتو ضعيف لمدى الشخصية دا ربتدنا إناد نقض قف أي قف نمى ديسو سرعيسو هدبو وإناد كديراتا أرمها صوص عدين هدى شيء دونا كو واقو عن قادة شدا qofka oo awood u yeelan kari waaya in uu qaato go'aan qofku hadii uusan wax go'aan ah lahayn go'aan cad uusan qaadan karin waa qof ay shakhsiyadiisu hooseeyso qofka ay go'aan qaadashada ku xumaato waa qof ay mar walba baqtin ku jirto waa qof aan go'aan qaadan karin hadii aad weydiisid maxaa kugu dhacay oo go'aanadaada kugu taabagalay laayeen wuxuu kugu jawaabayaa ma aqan ma garanayo waa qof cabsanaya hadii aad doonaysid inaad noqoto qof ay shakhsiyadiisu sareeyso go'aan cad qaado go'aan kama dambeys ah qaado kadi go'aanadaada kuwa waaweyn oo shaqeeya talabadi waxa ay tahay qofka oo awood yeelan kari waaya in uu dadka hortooda ku hadlo waa qof aan awood yeelan karin inuu qofka u hortaagan yahay si fiican ula hadlo hadii jeer markuu hadlayo hareerihiisa ayuu fiiriya indhaha ayuu isku qabtaa noqo qof aan cabsi lahayn qofka ku hortaagan waa shakhsi sidaad oo kale maxaad uga baqaysaa indhaha ka fiiri si dhiiran oo awood ku jirto wala hadal maxaad isu leedaysaa maxaad indhaha uga maranaysaa maxaad u foorarsanaysaa si direct ah oo feeling dhihiisa caadi wala hadal oo shakhsiyadaada muuji markaan ku leeyahay si dhiiran qofka ka hortaagan indhaha uga fiiri kuma leeyahay qofka ka hortaagan indhaha ku gubo gidigiisaba ka cabsi ee waxaan ku leeyahay qofka markaad la sheekaysanaysid u fiiri oo ula hadal qaabadan isagana wax ku yeelaynin adigana aadan shakhsiyadaada ku leedayn arinta saddexaad waxa ay tahay qofka oo xakameyn kari waaya shucuurtiisa qofku waa qof markaaba cadhoon karaya arrin uusan jeclaysanayaa dhacaysa arrintaasi waxa ay sababaysaa inuu qofku markiiba ay ka muuqato cadhadu awood uma laha inuu cadhadaasi xakameeyo uu farxad ku beddelo sidoo kale waa qof ay waxyaabaha kale markaaba ay saameeyaan qofa waxa uu arkayaa dad kaloo wax ka sheegaya dad kaloo dhaleecaynaya qofku markiiba wuu isbedelayaa waa qof ay si kedisa wejigiisa ay uga soo muuqdaan cadhada murugada farxadda calaamadahaasi oo dhan waxay ku tusanayaan qofka inay shakhsiyadiisu liidato arrinta afraad waxa ay tahay qofka oo noqdo qof ashkata badan arrin yar baa qabsanaysa qof kale ayuu tegayaa waa ashkatoonayaa sidan iyo sidan bay haysata dhibaatadan bay haysata xaggana ayay wax ka qaldan yihiin ma aha shakhsi isagu isku kalsoon shakhsigani ma aaminsana inuu ilaahay siiyey maskax uu isagu carqaladaha iyo dhibaatooyinka soo wajaha uu ku xallin karo arrinta shanaad waxa ay tahay qofka oo nolol maalmeedkiisa bays uga dhiga nolosha dadka kale ma jirto hab gaara uu isaga u noolaado haddii uu dhar xidhanayo waxa uu kaga daynayaa qof kale uu yaqaan amba shakhsi caan ah sida fannaan caan ah amba ciyaartoy caan ah haddii uu tima xiiranayo waxa uu kaga daynayaa shakhsi kale haddii uu labisanayo waxa uu labisanayaa sida shakhsi kale qofkan daily routine life-kiisu amba nolol maalmeedkiisu waa kuwa ku dhisan ashkhaas kale haddaba qofkaasi sida tooska ah nolosha dadka kale u koobi garaynaya dooniyana inuu habkaasi u noolaado ma hab fiican oo wax dhib aan lahaynba mise waa iska caadi runtii waa qalad qofka noocaasi waa qof ee shakhsiyadiisu aad u liidato waxna loo baahan yahay qofkaasi inuu nolol maalmeedkiisa update ku sameeyo inuu dib u eego oo uu wax ka bedelo habka uu nool yahay una noolaado qaab uu isagu leeyahay aaway shakhsiyadaadii aaway awoodahaagii aawe dadnimadaadii maxaad noloshaada oga dhigtay mid ku daba xidhan ashkhaasta kale u noolow si adigaarku ah jooji inaad wax walba dadka kale kaga dayato dadka kaga daya wixii wanaag ah laakiin ha kaga dayanin wax waliba oo noloshaada ku saabsan halkaasi aynu ugu joogo barnaamijkeenna maanta intaynu barnaamijya dambe isugu imi doonaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wixinow janaalka dadweynaha sabskraib saar oo ku soo biir